kulanti wanaagsan dhageystayaal waa yaan la geediyaa farax oo idin la socodsiinaya warka idaacadda waddanka qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ugu waaweyn lix arrimood oo madaxweyne farmaajo ku soo guulaystay socdaalkii uu ku tegay waddanka ruushka oo uga qayb galay shirka afrika iyo ruushka etoobiya oo samaysanaysa quwad nugleer ah iyo jiritaanka waddamo ay ka mid tahay masar oo mugdi ku jiro maxaan ka ognahay laba ka mid ah arrimaha ay isku hayaan madaxtooyada iyo guddoonka baarlamaanka puntland sidoo kale waxaan dib u milicsan doonaa meesha ay 1960-kii ay kala joogeen magaalooyinka riyaad iyo muqdisho finland oo lacagtii ugu badneed ugu deeqday dowladda soomaaliya iyo gawaari qaraxyo u soo siday magaalada muqdisho oo duqayn lagu burburiyey haatanna u diyaargarooba qodobadaas oo fidsan aanu ku bilownay sida aad la socotaan dhowaan waxaa madaxweynaha qaranka uu socdaal guulaystay uu ku tegay magaalada sochi ee tamashleynta iyo dalxiiska loo tago ee ku taalla waddanka ruushka madaxweynaheennu waxa uu uga qayb gelayay shirkaasi halkaasi ka dhacayay oo loogu magacdiray shirka afrika iyo ruushka ruushka waxa uu doonayaa inuu afrika dib u soo ceshto dalalka uu ku lahaan jiray oo ay soomaaliya ugu cadcadeed uguna muhiimsaneyd ruushka waxaa si aad ah uu nooga taageeri jiray xoogga militariga oo uu soomaaliya u dhisay ee ciidankii ugu xoogganaa uguna casrisanaa qaaradda afrika ee haddaba madaxweynaheenna markii uu halkaasi tegay waxaa la sheegayaa in lix arrimood oo uu ku guul uu amaba guul ka soo hoyeeyey oonu ku soo guulaystay qodobka ugu horreeya ayaa waxa uu yahay mid aan looga baran madaxdii hore madaxweyne farmaajo iyo dowladdiisuna ay ku noqotay mid ay ka soo baxeen waxaa ugu weynaa uguna muhiimsanaa in qorshe dhammaystiran oo ay dowladdiisu la tagtay shirkii sochi qodobka labaad ayaa waxa uu yahay in madaxweynaha iyo wafdigiisu ay ilaaliyeen karaamada iyo sharafta ummadda soomaaliyeed markii halkaasi ay isugu tageen ku dhowaad 50 madax oo afrika ka kala socday waxaa ka mid ah waddamadii tegay waddamo ay colaadii nagala dhexayso waayadan dambe sida kenya oo kale oo doonaysa in ay baddeehna dhacdo waxaa la sheegayaa in madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo uusan hoos u dhigin karaamadii ummadda soomaaliyeed islamarkaana uu wax u cuntumi karaa qabka iyo soomaalida waxa ay rabto uu halkaasi la tegay qodobka saddexaad ayaa waxa uu yahay maalgelinta kaabayaasha dhaqaale oo madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo wafdigiisa la sheegay in ay u ahayd waxa ugu muhiimsan uguna weyn madaxweynaha ayaa hor dhigay shirkadaha iyo maalgashadayaasha caalamiga ah ee halkaasi ku sugnaa in soomaaliya loo maalgeliyo kaabayaasha dhaqaale ee dekedaha eelaboorada beeraha iyo wax kasta oo dhaqaalaha uu kordha fududaynaya qorshahaasi oo isagu u muuqday mid guulaystay qorshaha afraad ayaa waxa uu yahay dibudhiska ciidanka qaranka soomaaliyeed madaxweyne farmaajo ayaa si qaasa ula kulmay dhiggiisa ruushka faladimir putin waxaana hor dhigay qorshe uu ku doonayo in dib loogu dhiso ciidankii qaranka soomaaliyeed oo burburay muddo haatan 30 sano ka hor ah waxaana wararka ay sheegayaan in madaxweyne farmaajo loo muujiyey fallaar cagaaran oo muujinaysa in wax badani ee laga qaban doono arrimahaasi qodobka shanaad ayaa waxa uu yahay xiriirka ruushka iyo soomaaliya oo madaxweyne farmaajo ku guulaystaba in uu dib u soo celiyo isagoo noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee soomaaliya ka socda ee muddo dheer kadib booqda waddankaasi ruushka madaxweyne farmaajo ayaana haatan ku qanciyey moscow in muqdisho xiriirkeedii dib u soo celiso islamarkaana ay wada macaamilaan qodobka lixaad ee ugu dambeeya uguna muhiimsan soomaalidana wax badan u keeni kara haddii gacanta dowladda ay xoogaysatana ayaa ah in hubka iyo gaadiid dagaal la siiyo dowladda federaalka soomaaliya si ay argagixisada isaga cirib tirto waxaa la siin doonaa dowladda gaadiid dagaal oo casri ah oo ay kula dagaalamayso cadowgeeda iyadoo ay dowladda ruushka ballan qaaday in soomaaliya ay ka gacan sii doonto la dagaalanka waxa loogu yeeray cadowga nolosha oo argagixisada dhanka kalena aynu jalleecna etoobiya ayaa samaysanaysa quwad nugleer ah iyadoo jiritaanka dalal ay masar ka mid tahay muqdisho gelayo dowladda ruushka iyo dowladda etoobiya ayaa kala seexday heshiis dhammaystiran oo etoobiya loogu sameynayo quwad nugleer ah oo markaasi etoobiya ay u adeegsan doonto waxyaabo badan oo hubka uu ka mid yahay shirkadda ruushka u qaabilsan xagga ciidamada iyo hubka gaar ahaana hubka nugleerka ayaa waxa ay heshiis la gashay wasiirka xagga horumarinta quwadda tiknolojiyada ee dowladda etoobiya waxaa heshiiskaasi gundhig u ahaa in etoobiya yeelato quwad nugleer ah iyadoo noqonaysa weliba isha quwadda nugleerka ee qaaradda afrika etoobiya waxay u muuqataa inay aad ugu sii dhowaanayso saaxiibada kale ee qaaradda afrika markii la fiiriyo saaxiibtinimada lala samaysanayo ruushka waxaana haatana la sheegayaa in heshiiskaasi qalinka lagu duugay oo ay dowladaha etoobiya iyo ruushka ay wada seexdeen
قوان نقلي راو اي توبيا هشو وحا اي مقدي ايو ولاع بدني اي كو ابوريسا مسارو هاتن اي اسكو هايان بيها وابيغا سينيل او دقال قركة او سارن اني هالكاسي خود دقال لمان بالدكا كالتان وررك كي ايمانا يدقموينكا ساكو يبو الي او كاترسن قوبل كجوبادة دحي ايا سو شاقي ان حالي دياردة دقال اي دقين كجيستين حافظة كاترسن دقموينكاسي دقايمها ايا لشاقي ان للا برتلمام صدي لبحرون او كميد ee goob ay argagixisada ay ku diyaariyeen qaraxyada waaweyn iyo xarun ciidan sida ay soo sheegayaan masuuliyiin ka tirsan hay'adaha amaanka saraakiil ka tirsan ciidamada Soomaaliya ayaa sheegay in duqeymiye xalay dhacay ay ka dhasheen qasaare dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dagaalamayaasha argagixisada isla markaasna ay dhawaan soo bandhigi doonaan dadka deegaanka ayaa sheegay in ay maqleen dhawaaqa in ka badan 7 kintaal isla markaana ay arkeen holac ifaya kaas oo la sheegay in si weyn looga dareemay digmooyinka la weeraray saraakiisha ciidamada Soomaaliya ee militaryga ayaa sheegaya in duqeynta ka dhacday Buule ay ku beegsadeen gawaari qaraxyo lagu xirxiray oo ay argagixisada doonayeen in ay ku soo weeraraan magaalooyinka Muqdisho iyo magaalooyin kale oo Soomaaliya ka mid ah iyo fariisma ciidan oo ku yaala shabeelada hoose lama oga ee diyaaradaha duqeynta geystay heebtooda waxana soo badanaya peegsiga xarumaha muhiimka ah ee argagixisadu leeyihiin balan kale to markan dib u milicsana magaalada Riyad oo ah caasimadda dalka Saudiga waxay ahayd sanadkii 1906kii magaalo yar oo leh dhismooyin teltel ah oo aan qurux badnayn indhahana aan soo jiidanaynin qaarkoodna ay ka sameysna dhoobo waxaana ku noolaa dad lagu qiyaasay 150,000 oo qof oo kaliya maanta magaalada Riyad waxay noqotay mid ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn bariga dhexe lehna dhismooyin iyo wadooyin si heer sare ah loo dhisay waxaana ku nool dad gaaraya 6 milyan oo qof iyadoo noqotay meel loo soo doonto ganacsiga iyo waxbarashada haddii aynu eegno magaalada Muqdisho oo ah caasimadda Soomaaliya sanadkii 1906kii waxay ahayd magaalo daaro waaweyn oo aad u qurux badan wadooyin bilicsan leh oo nadaafadeedu ay heer sare ahayd lagu yaqaanay waxana ay caan ku ahayd ganacsiga bariga Afrika Muqdisho waxay lahayd goobo jardooyin ubaxyo qurux badanna lagu beeray oo lagu nasto indhahana soo jiidanaya magaalada Riyad way hormartay ilaa ay meel sare gaartay magaalada Muqdishona dib ayay u laabatay intii burburka lagu jiray haatana ayay dib boorka isaga jafaysa oo ay u soo ceshanaysa quruxdeeda iyo bilicdii lagu yaqaanay bal markan halkaasi xasuusinta aan uga baxno waxaan gudagalay doona ma jirtaa caalamka saxaafad xor ah oo ay boqolkiiba boqol tahay su'aashan iyo doodaha ay ku gadaaman waa kuwa 20-kii sano ee ugu dambeysay aad looga hadalhayay ee jaamacadaha siyaasadda iyo arrimaha saxaafadda wadamada galbeedka iyo dunida soo koraysa iyo weliba Soomaaliya ee in the Jones waxa uu qoray bishii April ee sanadkan 2019 maqaal uu ciwaan uga dhigay 5 arrimood oo ay saxaafadda Britain aanay dhexdhexaad ku noqon karin qodobadan waxa ayna ka xusi doonaa 2 ka mid ah dadka maalqabeenka ah ee leh saxaafadda Britain oo go'aamiya ajandaha ay diiradda saarayaan kaasoo iyagu ay dani ugu jirto labo dhaqaalaha xayisiismaha oo ka soo gala shirkadaha iyo bangiyo waaweyn oo ay danahooda ilaaliyaan maadaama dhaqaale ay siiyaan sidoo kale saxaafadda waxay ilaala ka tahay danaha Britain iyadoo wararka ka eegta dhanka ay hadba dalka dantiisu ku jirto amaba gudbiya aragtida dowladda ee dhankaasi ku socota Mareykanka oo xurnimada hadalka ay ku jirto 4 qodob oo saldhig u ah dastuurkiisa waxa warbixintiisa ururka saxafiyinta aan xuduuda lahayn ee sanadkani ay uu ka galay kaalinta 48-aad waxaana la sheegay in xurnimada saxaafaddu yaraanayso saxaafadda Mareykanka ku sukow sida ay danta qaranka u ilaaliso haddana waxay afkaar ahaan ay kala taageersan yihiin xisbiyada dagaalka Iraq CNN halka ay wararka ka eegayso iyo meesha Al Jazeera ay ka fiirinaysay farqi weyn ayaa ka dhaxeeya majalada Inquiry Journal ayaa qortay 1997 maqaal ay kaga hadlaysay Afrika iyo saxaafadda galbeedka maqaalka oo dheera waxaan ka xusi karaa in dadka reer galbeedka ee aan waligood Afrika tagin ay ka aaminsan yihiin saddex arrimood oo ah gaajo colaad iyo nidaam xumo arrintan ayaa waxaa sabab u ah dhinaca xun ama taban ay saxaafadda galbeedku ka eegto Afrika saxaafadda dunida saddexaad ayaa aqoonyahanada qaar ay ku doodayaan in ay ku dhawaaqeen xurnimada saxaafadda oo ay dalalkooda ay uga waramaan sida saxaafadda galbeedka iyaga oo aan eegaynin danaha qarankooda halka uga dayacmaysa balankaas iyo Puntland sida idaacadda waddanka ay ogaatay
ee sababaha ka dambeeya in ay isqabtaan madaxtooyada iyo gudoonka baarlamaanka gaar ahaan arrimaha dhacdadan soo dedejisay oo ah xisad u dhaxeysa horjoogaha bullaan iyo gudoomiyaha baarlamaankiisa ee horjoogaha bullaan iyo saaxiibadiisa gaarka ah ayaa tuhun weyn ay ka qaba arrimaha ku saabsan in xildhibaanada gobolka bari ay ka soo horjeestaan heshiisyada imaaraadka carabta ee lagula galay ee gobolkaasi bari mudanayaasha gobolka bari oo afar habeen ka hor kulan ee ku yeeshay magaalada garoowe waxay isku raaceen in ay dood adagi ka yeeshaan heshiisyada oo ay xukuumaddu ku qasban tahay inay caddeyso qodobadaasi oo dhan dooda weyn ee taagan ayaa ah in dib loo eego heshiiska shirkadda imaaraadka carabta ee DP World kula wareegtay maarsada magaalada boosaaso taas oo hadal weyn hadal aad u weyn ee kalfadhigaasi hore ajandaha ay ku jirtay idaacadda waddanka waxay ogaatay in xildhibaanadii uu codadkooda ku guulaystay horjoogadani afar ka mid ahay bilaabeen qorshaha ku wajahan in mashaariicda la xaqiijiyo oo bannaanyaal laga dhigo madaxtooyada ayaa ka walwalsan in haddii la furo heshiisyadani ay ka dhalan karaan doodo siyaasadeed si uu weydiimo xoog badana oo saameyn ku yeesha mustaqbalka siyaasadda dalka oo dhan waxa ayna go'aamisay in aan waqtigani la horgeynin baarlamaankaasi bullaan laakiin haddii aan la horgeynin caqabad kale ayaa haysata horjoogahaasi iyo maamulka uu hogaamiyo oo ku wajahan in aysan imaaraadka carabta u dhaqaaqi doonin arrimahaasi ku wajahan mashaariicda taasoo iyana ay dhacdo kale oo xasaasi ah saaxiibada horjoogaha waxay aaminsan yihiin in haddii ay saameyn lagu yeelan gudaha baarlamaanka ay adkaan doonaan mashaariic culus oo ay ka sameyn lahaayeen gudahaasi bullaan gaar ahaana kuwa wadamada qaarkood iyo shirkadaha lala galayo arrimaha ku saabsan federaalka iyo doorashooyinka soo wajahan waa caqabad kale oo ay madaxtooyadu u aragto gudoomiyaha baarlamaanka dhoobadheereed in aysan ka gudbi karin waxa ayna xoogga saaraysaa sidii ay meel uga dhigi lahayd ka hor bisha December in ay saarto gudoomiyahaasi baarlamaanka doodaha xiisaha leh ayaa ah in qoladii hadda guulaysata ay ku shaqayn doonto xaalad adag oo aan caadi ahayn gaar ahaana madaxtooyada haddii ay guulaysato waa in la helaa kalsoonida shacabka oo meesha ka maqan loona arko duulaanka xukuumadda ee golaha wakiilada mid sharci ah ugu dambeen wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka finland ayaa sheegtay in dowladda federaalka ee soomaaliya ugu deeqay lacag malaayiin dollar ah taasoo loogu talagalay in wax looga qabto dhibaatooyinka kala duwan ee ka jira dalka lacagta oo dhan 90 milyan oo dollarka maraykanka ayaa waxaa maanta ku dhawaaqay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee finland Eric Lamberg wuxuuna sheegay in Soomaaliya lacagtaasi la soo marsiin doono bangiga adduunka sidoo kale waxa uu tilmaamay in dowladdiisa ay si aad ah ay ugu faraxsan tahay horumarka ballaaran oo ay samaysay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dib u habeynta lagu sameeyey hay-adaha dowliga wixii ka dambeeyey 2012 waxaan ku qanacsannahay horumarka ballaaran ee lagu sameeyey hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya iyo dib u habeynta lagu sameeyey tan iyo 2012 laakiin caqabado badan ayaa jira gaar ahaana xaqiijinta gaarsiinta adeegyada meelaha ugu liita ayuu yiri danjire Eric Lamberg oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda finland dhegeystayaalna qodobkaasna wuxuu ugu dambeeyey warkina idaacadda intan dib isaga kulmi doonna waxa aan kaga tegaynaa sidaas iyo fi amaanillaah